محد كبر شد عافمات كبر عيا مانتين كبدون بقول يلا باتن أرضي كقاضي امتحان لوجل يا فرتن أرضي ولا دون يين برتان وملسوين كا كواسو ككل السعودي تولوين كقبل الله تقدر سرار داد مريدي الساحل أرضي راس يا عاقو الله قطر قل يين برتان وملسوين كا سلاير يا دم شد هو يد يد لانكا وقرن بوا حشر حد كبحس امتحان كنا إيمان تو فريسان يا بقول يلا باتن كأرضي معمله محد كعافمات كبر عمر وفادم عثمان أحمد وحنا كم ده هذا لذي سلطان maanta waxaan halkan ku dhaafraynaa hablo la qaadanayo mulsooyina oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo deegaanada kale ee xiriirka la leh degmooyinka Wadweyne iyo gobolka Dadmareed iyo gobolka Saraar iyo Saaxil oo aan imanka fadhiin programkan hablaha waxa lagu barayo programkan socday muddo 10 sanadooda oo ay ka faa'iideysteen hablaha aad u fara badan laguna yareynayo dhimashada hooyada iyo ilmaha programka hore waxa lagu faa'iideystay hablo aad u fara badan oo ah inaad abu qol iyo kontan hablo waxaana inta badan caawimadiisa bixinayay hay'adda qaramada midoobay ee la yiraahdo UNFPA programka waxa ka wada shaqeeya sida badan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda qaramada midoobay xulashadeeda waxa leh wasaaradda caafimaadka oo mas'uul uga yahay isduwaha iyo isduwayaasha kale ee degmooyinka kala jooga halkan markaa waxa maanta u fadhiya oo imtixaan lagaga qaadaya hablaha laga soo qulay afartan tuulo oo ka mid ah gobolka Dadmareed, Togdheer iyo Saraar waxaa harada si gaar ah looga qaadayaa gobolka maxay ahayd Saaxil oo isagana si gaar ah looga soo qaaday hablihiisa imtixaanka hablaha marka tuulo walba waxaa laga soo kaxeeyay laba hablood ilaa saddex hablood oo imtixaanka u fadhiisanaya waa hablo weyn secondary level oo secondary ka wada baxay tuulo walbana iyadaa soo qulatay oo odayaasheeda iyo dadkeeda magaalada jooga ayaa soo xushay inanta u soo baxay unbaana oo programkan dhiganaysa waxbarashada saddex sannadood ku dhiganaysa maanta markaa imtixaanka waxaa u fadhiisanaya 120 hablood oo ka socda afartan tuulo biidni illaahi kariim waxaa laga daadanayaa un afartan hablood inta kale way hadhaysaa oo dee program imtixaanka waa la tartasiinaya unuu si qof walba jaaniska uga helo ayaa loo gelinaya laakiin lama wada qaadanayo 120ka tuulo walba saddex hablood baa laga soo diray qaar bay afar ka socdaan qaar bay shan ka socdaan qaar bay mid ka socotaa inta guuleysatay imtixaanka ku soo baxda ayuu maal qaadanaya biidni illaahi kariim isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer maxamed axmed abuwalad ayaa dhankiisa bogaadiyay dadaalada maamulka maxadka caafimaadka burco imtixaankan oo 120 qof fadhiisanayaan 40 qofna looga baahan yahay laguna saleeyay baahiyaha tuulooyinka oo la eegayo baahida caafimaad ee tuulooyinka iyadoo la eegayo saddexda gobol kuu hoodla isagu maxadkiisa gaar uu leeyahay oo maxadkiisa dabooli doona laakiin saddexdan caynaba ama gobolka Saraar, Togdheer iyo Dadmareed Saaxil oo iyaguna halkan iman doona afartana waxaa ama waxbarashadooda ay ku qaadan doonaan maxadka magaalada Burco caafimaadka dowladdu leedahay maxadkan wuxuu aasaasan yahay inuu daboolo baahida caafimaad ee dhinaca xirfadlaha inay soo saaraan ama nursing ha ahaado ama midwife ha ahaado ama shaybaarista ha ahaado ama ilkaha qaybta ha ahaado inuu soo saaro baahida uu loo baahan yahay ee gobolkan u baahan yahay iyo gobollada kale deriska la u baahan yihiin ayuu daboolayaa waxaan rajaynayaa afartan kan arday halka soo baxda hadday inay dabooli doonto kuna biiri doonto ha dhigto shaqaalaha wadada wasaaradda caafimaadka ee gobolku yeelanayo qolyahana waxba dardaarmayaa inii iyo qalinkiisa wixii uu jaro waa nin iyo qalinkiisa wixii uu jaro iyo aqoontiisa wixii soo bartay afartan qof ee ugu sarreeya iyadoo walibada la eegayo tuuladii laga soo xulay labada qof walba say u tartamayaan ciddii hadhaa hadda hadda tuulada ciddii ka socotay hadhaa dee waa nasiibkeed laakiin waxaa laydii eegayaa un qof walibada tuulada isla eegaya imise qof afartan qof ee u sarreeya in la qaato afartankaana wasaaradda caafimaadka iyo maxadka iyo hay-adda UNFPA oo iska kaashanaya qaybta nursing association-ka afartaa waa qaybooda iska kaashanaya inay muddadaas tababaraan dadkaas si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka
looga hortago dhimashada markaas loo yareeyo ay u jeedkeedu tahay dadkan loo qaadaya waxa rajaynaya insha Allah ee tahankana san ku ognahay amaan ka warano si cadaalada oo aan madbuu ku jirin ayuu dhacaya wa maxamed ibraahim british tifiga qaranka somaliland burco